بسم الله الرحمن الرحيم. مسؤولين تاع الدولة كلا الدول ما تشرفت كلا BRDC هي دمان كسوق بقلياشة ميديا هي عد كلا جوت هلك دمان تينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مركو هو الرئيس هو ما دعلنا يا هي أدان علمي بارستا أو رنتي بنت اللان قيمة وين وقفر دي ده مددير نسوجرتي مر والبن او تاغان سيده علمي بارس او سمين لهيت بونتلان يا دلكا او دن وحا دادكا سوماليا دنتا او اه طبعا دن ان لا فغورين او ان لا جهين انت بدن وحا كسوبخا عواقب حم مركا امد ميل دغن امد ان نولشن عصري اكو نول waxay u baahan tahay ummadaas waxa loogu adeegayaa meesha loo jeheynayo inay mar walba ay cilmi iyo aqoon iyo cilmi baaris ay ku dhisnaato. Hay-addan waa hay-ad si madax bannaan u shaqeysa, laakiin Asad Puntland ah si dhowna dowladda ula shaqeysa inay ka kaabto sidii ay ugala talin lahayd waxyaabaha dadka reer Puntland ay tabayaan iyo guud ahaan Soomaaliya, sidoo kaleetana u soo gudbisa dareenka dadka iyo waxa ay dareemayaan si ay ugu dhisto qorshayaasha dowladdu ay dadkeeda ugu adeegayso. Dabcan dowladdu waxay inay tahay adeega idinkaa xilka u doortay, waxaana ugu doorteen mandate cad oo ah waxa u qabanaysaan oo ku salaysan dastuurka Puntland iyo ka Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd Puntland diyaaradiisa inta diyaarsan iyo inta qabyada ah oo ay Puntland mar walba ay u taagan tahay in ay qabyo tirkaas ay qayb ka noqoto. Hadii la yeelo Puntland maadaama sooyaalkaas taariikheed oo muddada dheer soo jiray 22 sano ah iyo ka badan ay leedahay kuma socoto hawadeeda dadka madaxda u ah, waxay ku socotaa siday u ilaalin lahayd hantida ummaddan ay leeyihiin ee soo jireenka ah iyo wixii ay soo qabsadeen inay ilaaliso iyo wixii ay tabayeen oo u socdeen inay ku hagto oo ugu shaqeyso. Dabcan Puntland aragtideeda siyaasadeed way caddahay 2019 markuu dalkan uu ka dhacay burburka iyo dagaalada sokeeye sababay habkii dowladnimada loo maamulayay. Dadka reer Puntland waxay goosteen in ay dib dambe ugu dhicin nabarkaasoo kale, waxay goosteen inay dadkooda maamulaan, isna maamulaan Soomaalina ay raadiyaan. Intii ka horreysay Puntland intaan la dhisin, waxay madaxdii Puntland markaa jirtay ay jeclayd iyadoo Puntland la dhismin si gaara in Soomaali intay madal isugu timaado nidaam ay heshiis ku tahay dhisato. Markay aragtay inay suuroobo weyday, waxay goosteen inay Puntland ay aasaasaan, maadaama xaaladdaas markii lagu jiray ay ahayd xaalad ay u muuqatay in kol dhow aan laga baxayn oo waqti ay u baahan tahay. Saasaa horta saldhigga Puntland ay ku aasaasantay ah. Laga bilaabo 1998 oo 22 sano laga soo joogo, wax waa ka qalqalloocdeen ama waxyaabo la rabay in laga helo lagama helin duruufo kala duwan oo jiray darteed, laakiin dariiqii markaa la jeexay marna Puntland kama leexan oo ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo nidaam dowladeed oo federaal ku dhisan oo ummaddan u horseeda inay dib dambe iyo burbur uga dhicin. Dabcan dowladdan ayaa madaxda ka ahay iyadoo kaashanaysa taariikhdaas iyo qoraalladaas iyo hab socodkaas iyo dastuurkaas iyo xeerarka kale u weheliya iyo laamaheeda kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee BRDC ugu horreysay iyo aqoonyahanka kale, waxay ku dadaalaysay in waddadaas intii la kari kara la hayo iyadoo loola dhaqmayo dadka kale ee reer Puntland ahayn sidii ra'yigaas ay la qaateen markii dambe 2004 ee federaalisimka.
waxa ka dhiman ee qabyada ah ay wada shaqeyn lahayn waxaan rabaa dadka reer Puntland inay si fiican u fahmaan weliba jiilka soo koraya dawladdan hawadeedu kuma shaqeyn karto wixii la quman iskama qaadan karto dariiq loo jaxay oo dastuur ah bay mar walba ku socotaa waxaan rajaynayaa marka dadka maadaama aqoonti korodhay أقوم كستا أول ربي إلا جارو هذا ريفرنس لهين مال أي راعيس وحكرنا شا خلاصات بدن أوبا هين لسه طبعا الرماهس وحنو حسيا حالة ضدلك ما أنت كجرو وحالة أوبا هن ضدك وحجرت كأمر لبعض إن يدل استعجال وأيضا كل حن توبيه بنتي لانكو كلفين أساسًا ويسان كلا حان توبيه اي ربين اني الصومالي شرفت هذه كرامة دي دول نمد دي كسوحليا طبعا وحي تغي قيامنا قوبجيك باو هيدان انتا عن قوبجيك باو هيدان طبعا تاريخ ويكو هيسا لكن لما دي السنة هاد اودن بيهي و حكومة دان عصب اي جرتي بنتلان وحي لسو كولانتي حقا بادا آدو فربضان iyo dalkii oo dastuurkii Puntland iyo kii Soomaaliyaba uu u muuqdo inuu ka leexanayo waxay la soo kulantay xilli la goostay in nidaamka federalism-ka meesha laga saaro waxay la soo kulantay xilli lagu talagalay dalka ciidamadiisa in loo diyaariyo si ka duwan sidii heshiiska lagu ahaa waxay la soo kulantay xilli adduunyada qaybteed lagu qanciyay habka dawladnimada loo maamulayay ee ahaa in hoos laga soo dhiso oo dalku kor isugu yimaado ama waxa loo yaqaan building block laga tagay oo lagu qanciyay wadamada qaybtooda deeq bixiyasha ah si Soomaali u dhisanto in centerka la dhiso si waxyaabaha periphery-ga la yiraahdo loo adbiyo oo loo soo xareeyo oo ay u ogolaadaan dawladda dhexe inay raacaan هدي تاس سومالي ايدن موديش وحي هيدن لغا تشادو لكن وحي لغوه شي وحانا هين قفكي اسخد دايا ان و اما دادكو قان عيو دقالا هيا اما كوو السيدا سدن تودو كجرت اي دولدا او دقالا او هلو و دالك سيدا او مامولو دبعا بنتلان او الهي دروف غارة او كواناكسن دقا نبضان او سومالي كجرة له هدي جرن ويدو إن وحي لغو هشيه إلى لسو وحاكت دلانا يا مسؤولية در دادك مسؤوليين تا اي مركا سايسو اسايانا وحي أمو غانا يان دادل آنا الفولين وحي لغا سوهي وحان روا إنان آد وغو ديران وحا سومالي كقل دمي أو كقل لعضي أو آنفلا يو إناي مال مبادن أباهان تهي سي داد بادن وآنا أركي كرين حقيقة جرته أي أو أركان لكن waxaan aad ugu rajaynayaa aqoonyahanka iyo hay'adda cilmi baarista iyo dadka jaamacadaha dhiga iyagu inay baaritaan ka sameeyaan dadka ay u sheegaan maadaama waqtigeena uu yar yahay waxaan rabaa inaan xurrada muhiimka ah aan dul istaago si loo ilaaliyo socodka dawladnimada ama dawlad dhiska socodkeeda waxa waayadan saldhigyada ugu muhiimsan ka mid ah si dadka Soomaaliyeed isu aamino إن نظام كسياسي جاه ونقض نظام ديمقراطية ومرول بقيمة هذا دورشة صورة جلأ مرحلة داس وأس قيسة دورشوين كعالم كالغي قان إقافي عتكة وراعيسة نظام كدولة جاه أدونك ورغم سيدا لوما مولو دورشوين قافي عتكة طبعا حلقة الصومالي ما أنت كجرتو oo dhulka badankiisa ama qaybo badan oo waliba gobolada koonfureed u badan ay al-shabaab haystaan iyada oo deegaanka ka mid ah magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen ama Soomaaliland leedahay waa goosanay iyada oo 30 sano khilaafaad hareeyay iyo is-aamin la'aan jirtay waxaa aqliga saliimka ah uu sameynayaa dal kala maqan إن لا يرى دور الشقف يعودها كدعاء آد بي وأدكت نحايا لدور الشقف يعودك وحصل لقوة
إن أي سميديسان وغا دعضو دلك تاسنا سورة قل ما أي سنحي مر ربينا عن تاريخ بدن ودور شوينك سيدل الربي أما دناها لغالها إن لو ما مولو آن ديب أقول نقضو لأكو حان ربينا عن إيشي وغيب كميدا إنا أحيد إن دادك لغو مران حبابي إلي راه قف يعد أيان قبرينا دولة بدن أو ديمقراطية دل عقب بدن كبحينا أيو أركيين إن أي تهي أجيفمنت خاصة ما دا حدا مركز أما سفير رضا دل كوجوغة أيو أركيين إن دولة هو دي يعلن كران إن هرو مركز صديين وحيابيه وجوغين أو كم إذا حاصلين تصوماليا إن نظام كالسياسي دا ديسك هذا رنتي أرنتاس بنتلان سي أدك أي يغوهر تمد يدو كل سيسة حقائق صحة يوحيابها أي مهم كتا إن هوش أصلا قبطو كنت لان كل جيد ما هنا سومالي دو حوق جيد استيدي دو كلا يتو أرنتا سوي كم يدس ناين إن سيدا سوق بسوم كري مدر ديرو أرنتا لغو كلا أرنتا دوانا وحا مركي ودهو الرئيسي لغو قبطي شر لو سمر ربوان ومداح دا عبناها كا دولة فدرال كا يسوي مادين سي أي حالة دي جرسي وغيمة يعني shirkaas gundhigiisu wuxuu ahaa in la helo doorasho leeslo ogol yahay ayaa u ahaa aasaas ama base lagu dhisaayo doorashada xilligeedana ku dhacdo dalkana aan u horseedin qalalaas markii la yimid December 2 waxa ka soo qayb galay madaxda dawladda federaalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xilligaas jiray runtii waxa anaga nagu jirtay yadiilo waxaan gelinay waqti aad u fara badan khaasatan Puntland inay arrimahaas ay si sax ah u qabsoomaan meelaha khilaafka aadka uga jiray waxa ka mid ahaa Jubaland caawa maadaama ay xarun cilmi baaris tahay waxaan rawaa waxyaabo badan oo xaqiiqo qarsoonaan jiray inaan ka warramo ee dhiciga dadka qaybtiis inaan ka warqabin dadka qaybtiis inaan dhibsadaan dowladdan federaalka ah ee hadda xilligeedii dhamaaday 2018kii shirkii baydhabo ay ku galeen waxa ay go'aansadeen in waan ka xumahay laba dokumentina waa laga saxiixay madaxdii markaa joogtay mid uu yahay nidaamka doorashada dalka midna uu yahay resource sharingka midna uu yahay barnaamij socday oo la yiraahdo security architecture habka ciidanka Soomaaliya loo dhisay dokumentskaas markay dawladda gacanta ku dhigtay oo sidii ay rabtay ay u draft gareysay waxa uu soo baxday inay hesho saaxiibo arintan la fuliyo waxa isla markiiba la go'aamiyay in isbeddelkii soo dhawaa Konfur Galbeed isbeddel laga sameeyo saaxiibkay lafta garanaya hadda madax ka ah laakiin waxay ahayd isbeddel dhig ku daatay waxa ku xigay xaaf oo galmudug ahaa waxaa aad la isugu dayay waddada wadda la mid ah waxaa baalashii laga rifay guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii waxaa muddo socday khilaaf aad u adag iyadoo intaa taagan tahay baan anigu kursiga looga taliyay Puntland lay doortay 26-kii January وها حفلتي على مسارك وحان قوستي ما دام أن كسو بيري مصرح السياسة دا أنا أجيدي عكرنان تجرته إن الله إمادو وجي أي سورة قلتها أي سومالدو إن أي مرلبات ديبو هذا شو ووحي كخل دما أي سحدو وإي ودا صحيح مرتو وحان هلك إسوية رندمان مسؤولين تي دلك ودحوينيه madaxweynayaashi state-ka markaa jiray madaxweynayaashi hore ee dalka soo maray prime minister-ka dalka soo maray
xildhibaano wasiiro iyo cid walba aan isdhihi karno soomaaliya wax tar bay ka tahay annagoo curdin ah oo diyaargarow fiican lahayn ayaan dhabarka u ridinay in shirka baaxadda leh baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda halkii aan isugu yeerno runtii fursaddaas waxaan uga faa'iideynay inaan gogol u dhigno oo aan isku dayno inaan waxyaabihii jirnay xal uga raadino dadkii meeshaas joogay qaybtood maanta puntland bay ku sugan tahay oo waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore cabdiraxmaan farool aan ka xasuustaa dadkii intiisa kale inay maqan yihiin baa dhici karta inta kalena way maqlaysaa goobjooga ka ahayd runtii fursad qaali ah oo madaxdii markaas weliba farta ku godnayd ee jubbaland iyo galmudug ahaa ee si garnaqsi leh madaxweynaha ugu soo bandhigeen waxa khaldamay iyo wax la doonayay in la saxo nasiib wanaag dadkii kulankaas fadhiyay ayaa qaarkood u barkhaanti kici doona madaxweynihii waddadii laga rabay inuu furo wadahadal nabadeed iyo inuu tanaasulaad sameeyo waxa uu qaatay waddo taa ka duwan oo aan xal keenin markii la ismari waayey waxaan codsannay inaan lagu kala tegin laakiin ballan lagu kala tago oo bisha saddexaad ee sanadkaas isla sanadkaas shir kale la isugu yimaado magaalada garoowe si waxyaabaha mudmadowga ee jira ee loo dhammaystiro nasiib wanaag shirkaasi bisha saddexaad ma qabsoomin aragtidii ahayd in wadahadal loo sameeyaha la sameeyo darteed wuxuu ku soo islaaday bishii shanaad in halka uu ka qabsoomo isagoo ku dhammaaday fashal taariikhdaas waxaan u raacayaa in la fahmo waxa maanta meesha yaallo shirkii dhuusamareeb haddaan ku soo noqdo labo khilaafkaas oo baaxaddiisu ay kordhay aan ka sheekaynayo hore waxaa lagu guulaystay in uu ka baxo madaxweyne xaaf xilkii ay timaado doorasho iyadana dhiig ku daatay waxaa la isku dayay jubbaland in isbeddel weliba xogtu sida ay sheegayso waxma qarsoonee la rabay ciidamo aan soomaali ahayna ka qayb qaadanayn in lagu beddelo mowqifka puntland aada buu caddaa markii ay fashilantay arrintaas waxaa la isku dayay jubbaland in la kala jaro oo gobolka gada laga jaro oo ciidamadii aan dib ugu soo noqon doono qaranka loo adeegsado inay iyagu noqdaan kuwa fulinaya ajendahaas kala qaybinta state-ka jubbaland shirkii dhuusamareeb two wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo marka laga tago may 2019 madaxweyne axmed oobe iyo madaxweyne farmaajo ku dhex mara halka iyo anigaba si life ah wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragno jubbaland dhuusamareeb waxaan yeelna si gaar ah aniga iyo madaxweyne axmed madoobe iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo mararka qaarkood marka wax qaybta soomaalida loo fiirayna si gaar ah duruufaha jira ay noo hareereynayeen waxaan ka codsaday madaxweyne axmed in uu ka tanaasulo kana hadal wax walba oo tirsanayo hore uu furo safxad cusub uu qaato nabad iyo heshiis uu madaxweynaha iyo marxaladan maadaama soomaalidu ay daashay oo ay doorasho filayso inaan doorashada ka doorbidno inaan wixii tegay aan ka xisaabtanno runtii waan uga mahad celinayaa wuu aqbalay isagoo culays badan iyo duruufo badan oo aniga aanan markaas garan karin oo isaga haysta uu dareemayo haddana wuxuu door biday inuu taa ka qaato madaxweynaha waxaan u caddaynay inaan si niyad sami ah oo dhab ah inaan ugala shaqaynayno dalka marxaladda uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo oo aan gacan ku siinayno shaqadaas weliba si hoose si reernimona xataa waa ku darnaya diyaar baan unahay inaan kugu darno nasiib darro kulankii aan la soo xirayey niyadsimidaas baan ku nimid dad badan oo soomaaliyana waa dhegaysteen khudbadii ka dhacday dhuusamareeb oo aan ka hadlay waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulnay wixii horoo tegey
ديار أنها هنا الصومالي سرعته وتلاسل إنه مدحوينها هريوس عنه ماشي أن كسر إنه مدحوينها إن أوقان كان لقاته وحقوق الجيش قد بديسي شركي أردن وحمقد جليه شيسكي وحمرك الدم كسر جب جب وحولنا قندونا برلمان سقى أو ضدك أم جنا إنه قصلا لكن أي كم مغت عرف ربضم رئيس الوزراء هي وأنا في أم لاينا يو كل صدح السرية بركي وذا سعودي هشيس كاس دب مودي دين عاس أيو نلقات أنت الدم وح كم مغنيس إنه ديار وها دب هالور رع قد بدي يصير وح كم مغت بقد بد تصالح يا وأركو إن مرحلة عصب لقلو نتيجة دي نقط كيس يا برلمان كوح نقط أنت دو دقيقة رئيس الوزراء حلك الله قال سيسر عيد الرأى ذكرته أي سواب بحضو لغو magacaabo iyo prime minister ku xigeenkii inuu ahaanay ku sime oo san awood iyo xaq u lahayd oo dastuurka ku meel gaarka ay Soomaali ka hor imaanays dabcan Puntland way ka hadashay laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhageystaan laakiin wixii ka dambeeyay dib uma raacaan sida normiska ah dawladaha ay u dhaqmaan diblomaasiyiinta qaybtooda ay garanayaan reaction xoog leh ka muujiyeen international ku arintaas ay u dhacday laakiin waxa jira wax de facto la yiraahdo hadii laga gudbo dawladuhu shalay kama hadlaan maanta birri ka hadlaan hadda sharci darro ku timaadid hadda inqilaab sameysid hadda dadka laysid ugu dambeyn adigu aad wax ka dabaqeeliye weydid adduunka adigu kula macaamilaya ana wax jira oo dadka siyaasadda ba si fiican u yaqaan marka dawladuhu ay la macaamilayaan maamulka ku xadgudubka sameeyay dawladuhu shaqadooda maaha buliis dalkan ilaalinayo dad kale raba inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa waa dadka Soomaaliyeed waa madaxdiisa waa shacabkiisa oo oranaya maya waa khaldanta wixii aan ku heshiinno ma haddii aad aamustid de aamuskaas baa lagu la dhaqmayaa waxa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay ila raali ka tahay arrintaas markay ka dhalatay oo annagu si public aan uga hadalnay oo runtii aanan raali ka ahayn inay saa wax u dhacaan haddana xukuumadda iyo dowladda markaa jirtay ay isku mid noo ahaayeen marka la dhaho habka macaamilka Puntland oo aan kala saarin waqtigeeda iyadana laga xisaabtami doonaayo لكن هذا نصر عند الرضاس يفعل كاس رأي لك معنا النقر أن محايا إلى وحا أن إلى علينا أنه وأن رمنا إنا دولة نمضة كل شنو وشروع النظام يكلا دمين هدين لوايونا وحا كوحيقو إنده إنه هرجو وحي نقونا إسا ماشي لومري كوبي سياشن كي إن لومري دونا دات كان نديار وأهم الرباط إن أو قلو استرقل أن وحي كو كلفا إيسان جرين كيو هوريتو تبابش الآن iy aqoon darro iyo waxa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay laakiin maanta qarniga 20-aad iyo khibradaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo shirkaas tuu markuu sidaa ku soo dhamaaday waxa mar labaad uu isugu yeeray shirka waxa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay maadaama ay wax dhaceen waxaan anaga codsanay in wixii dhacay wax laga yiraahdo markay u liidato xukuumaddii meesha ka baxday oo mas-uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno waxaan noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorsheysan ay geliyaan kii saddexaad ma aanan tegin waxaan codsanay damaanaad sax ah oo cid walba ogtahay in lala yimaado internationalku markay ku guuldareysteen inay taa keenaan waxaan annagana ka gaabsanay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyay tuu siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn muddada kadib markay taasi dhacday
wuxuu codsaday waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego marar badan waxa maqashaan Puntland waxa diid in garow la yimaado wuxuu codsaday axmedo oo halka joog inuu halka yimaado dawladdan waxay aad u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah oo runtii inay xuquuqdo ay aad u jeceshahay taas oo dadka aan dan ugu jirin qof mas'uul ah oo marxaladan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og 30 kilo sanal soo dhaafay wixii dhacay runtii waa nasiib dar waxa halka ka soo baxday in la yiraahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman daarooda garow ay ku soo shiraayaan iyaga waxooda xallisanaya runtii waxna qabta ma ahayn wax Soomaali ay wada leedahay in la yiraahdo annaga kaliya inaan ka wada hadleyna maxaa yeelay dabinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey dhuusamareeb markaan joogno saddexdeena kaliya nala faqay annagoo moodeyna inaan xal u helayno marka hadda mari dagaal lahay dagaal mar labaad waa dhacsnimo yeelata waxaan codsannay meel madal ah oo la joogo inay noqoto inay Muqdisho noqoto waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad ogtihiino waa meel dadkii qadiyadan ay wada khusaysay dhan ay goobjoog ku yihiin waxaan niri waa inay Muqdisho u noqda dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic waxaan tagnay kowdii iyo meelaha inay baan filay September 2020 baan xamar ka degnay iyadoo magaalada xamar iyo dadka deegaanka jooga ay qarka u saaranta inay qarxdo iyagoo fahmay dowladda tan inay doorasho rabin ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajoob ay ku joogto magaalada oo dhan oo cabursan oo mid mid la hadlay uusan jirin ay qarka u saaran tahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco baan ka degnay ilaahay mahadiis dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka khaladka arka hadday khaladka ka hor yimaadaan natiijada ka dhalan karta inay xarbi tahay xuruubtu markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu bedeli karto iyagoo ka rabay baaqsadaan waxay u noqotay faraj imaanshaheenni waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ay dadku noo soo dhaweeyeen markaan u tagnay wuxuu yiri waxaan rabaa labadiina maadaama igu diideen garowa saddexdeena keliya shireen nimankii kale oo saaxiibadeen ahayna wuxuu yiri ha imaanina xamar maxamed banaankeeda jira anu intaa halka tegin waa la hadlay waxaan qoorqoor baan la hadlay waaraan la hadlay waara alle markaa xamar ku sugnaa lafta gareen baan la hadlay waxaan la socdeen wax walba sida isu bedelayaan waxaan ka codsaday xamar markaan tagnay inay nuugu yimaadaan waxay yiraahdeen annagu iskama imaan karnay hadduu madaxweynaha imaada yiraahdo waa imaanayna kulankii ugu horreeyay aan isku aragnay oo dadka qaybtiis inay ilaawsan yihiin baabin cigarta waa inaad dib u raacdaan maalintii aan hore maalintaan tagnay maalintii ku xigta habeenkeedii annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey twitterkiisa lasoo dhigay inuu shir jiro official ah shirkaas maan tegin maxaa yeelay heshiisku maan ahayn anna waxaan ila shir gaar ah ama waxa unilateralka la yiraahdo umaan imaan halka waxaan u nimid sida mar walba lagu celcelinayo heshiis wadajir ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka mida ka ah ay u siman yihiin markii aan aragnay inuusan soo socon waxaan la furnay consultation hay-adihii dowliga ahaa mujtamacii dowliga meesha joogay iyo siyaasiyiintii kaleetay xamar ku sugnay dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed waan kula kulanay musharaxiintii xilka u taagnayd ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka oo markaas xasan sheekh uun keliya uu ku joogay dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulanay baarlamaanka aqalkiisa sare waxaan la kulanay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose waxaan la kulanay safaaradaha jooga waxay soo dedejisay taas breshar ah in loo yeero madaxdii kaleeto dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado
waxaan rabaa inaan hadalkeena hadduu gadaal baa uga noqonaya waa tanaasulaa buu yidhi inuusan talaasulin baan rabaa inaan idiin sheego oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragalahayn in derbiga madaxa lala dhaco oo ku khasbanaado inuu dib usoo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynayn aakhirka waxa weeye isagunbaa dib usoo noqonaya. Waxa ay noqotay in laysu yimaado. waxaan rabaa maanta maadaama xalkii soomaaliyeed uu cakiran yahay inaan babliga u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayna waxaan rabaa inuu isagu declaar gareeyo dhowa beentis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage gareyno dadkii mucaaradka ah ee magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi maxaa ka doonteen dadkaas, anaa marti ahayd ane raday caasimadii magaalo madaxdii Soomaaliya haddaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin weliba hal isxaantay oo hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin. Waxaan taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay dadka halkaas ka jooga waa dad iska qeylqeylinaya, ciidan ayaan haysanaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anigu hadda waxa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday waxaan mooday wiilashii aan aqaanayo madaxtooyada joogjoogi jiro hadda u badnaa reeraha kan deegaanka iyo dad noocaas war ciidanku soo ciidankaa naqaani maaha beelbeesha ahaayo see wax u jira maya. Waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlaya 10 qof oo wax diidiidan waad aragteen baan umaleynaa media. Aan runtii waxay la noqotay wax mucjisa oo aan sax ahayn. Mar labaad waxay nagu kaliftay inaan idhaahno war walaalow dadkan khatar ha gelin. Ani axmed oo waxaan idhi war ma doorashaa rabta hadda wuxuu dhaa waa ay khiyaabeen ma doorashaa rabta annagaa ku doorneyna walaalow balgal haddaad bahasa ugu bogtid annagaaba ku dhiseyna dalkan ka daa meeshaa ku wadid khatar buu ku socdaa. Habeen dhowaad isoo wacay wuxuu yidhi 17 September ma ogolaadeen marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday. waxaa ira haddaa waddo sax la timid haddaan ku leeyahay maxaa mushkil ugu jirta hadii lagu dhiso. Laakiin markaasna waxaan ku lahaa war processka iyo doorashadaada iyo kaambeynkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jira oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay processku. Ama kaambeynkaaga iyo xudxudashadaada iyo waxaa isku xirxiraysid dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladaas. Madaxda kale markaan aragnay waxaan ku niyadda ugu dejinay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara. Heshiiskaas aan keenay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ay joogtay xilligaas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro. Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey cabdi qayb diid iyo mawsuud ay qabsadeen iyagoo dhahaya daarood baatay ninkii nooga keen kursiga ilaa waxba kala qarsan maayo. Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo. Heshiiskii baa si allaale iyo siduu rabo waxaan ku niri war doorashadan doorasho qof iyo cooda lagama gaaro. Doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda. Waxa uu ku dhigay in wax laga bedbedelo maxaa rabtaa inaad ka bedeshaan yidhi marka. Wuxuu yidhi waxaan ki rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo isagoo ula jeedo in gedo doorasho lagu qabto. Waan axmedow ku hadlayn karin Ismaaiil. Waxaan idhi hayaha loo yeelo. Waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn. Tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye iyo midii taa ka horreysay oo 2016 oo 2011 ahayd baa la yidhi 100 laga dhigo. Inta kale doorashadu waa doorashadii 2006 iyo hanaankii lagu galay 16-kii.
انت مركي سيلا يسوق راعه وحان كلاش ساورني مضاحي يجنا دونيسي دور الشدة وغضب آد وقب دجنايين إن حسبيه اللي قلوا أيام واحد نري هذا حسبيه إذا كنا أدان حسبيه دور الشدة برسبة جليش حسبيه ذو وح إيمان دون تامر كي دور الشدة توس على آدو إذا كنا كتنازلة نقول كاس أنت بدن أنا جا جلاي لنعيدة وكل دبقة هذاي هالشيء دولة دي حمناها كاها يددك الدولة النمادة رجالك أقوى بحكمك يعدوا الانترناشنال كأن لو ذاقن ولا يسلقها.